dadkeena malkada isugu yimi madaxda golayaasha siyaasadeed wasiirka iyo wakiilada golaha wakiilada iyo inta qoraayaasha inta maamulada iyo malkada kala duwan u joogta cid waliba maamuuskeeda ay ku xusan tahay waxaan si kooban jeclahay inkastoo wax aan ka hadlay aan la koobi karin sidii loo tilmaamay sanada kan laba kun iyo labiyo labaatanku sanada kan laba kun iyo labiyo labaatanku wuxuu buuxiyey konton sano oo farta qoraalka soomaaliga sida loo kala saarayay iminka mar walba way habboon tahay dad badan baa isku khalda oo dhallinyara mooda in afka soomaaligu uu konton sano jiray laakiinse far iyo af waa wax kala duwan way moognahay haddii farta konton sano farta dambe oo la hubaa ay jirtay afku zeroyo badan oo kale ever baa lagu dari lahaayo kama yaraa marka loo eego abtirsiga af soomaaliga meesha uu kaga jiro afafka adduunka iyo kuwiisa bilowga ah kama yaraa inuu shan kun oo sano iyo ka badan lagu hadlayey oo uu afkan jiray aynu maanta ku dhawaaqayno waa marka meelaha qaarkood laga raadraaco oo aanan ku sii tigaalin farta ruuxadeedu waxaan idhaahdaa waa laga yaabaa in far hore jirtay oo qoran oo ma garanayno oo afka intaa jiray uu waaya hore far lahaa macnaheedu waa farta hilograafiyada uu la hadalhayay ee masartii hore derbiyadeeda iyo taalooyinkeeda ku xardhan laba boqol oo sano ka hor baa la ogaaday inuu waxaasu far yahay innaguna haddii maanta geyigeenna lagu hayo sawiradii godadka ee ilbaxnimada caalamka looga soo bilow tallaabo qaado kuwii ugu horreeyey laga yaabee marka inaynu soo qodno oo hoos tagno oo soo faagno magaalooyin iyo raado taariikheed oo aada u mudheer in aynu aragno far hore oo geyiga kan lagu qori jiray taa kama warhayno kama warhayno waxaynu keliya tilmaamaynaa waa tii la asteeyey iyadana 1972 markaas ma bilaaban far soomaaliga loo yeelaa saddex noocood oo faro ah iyagoo ka badan haddaynu isku soo koobno amintii ugu horreysay ama sooyaalka fareed ee afka soomaaligu ku qoran yahay waxay loo eegaa oo la hayaa ilaa qarnigii 19aad laga yaabee laakiinse hubaal ilaa qarnigii 13aad markaasi waa marka barashada rasmiga ah ay saldhigtay ee ah barashada ku salaysan diinta islaamka ee qarnigaa 13aad waa markii culimmada waagaasi ay aada ugu baahneen fidinta diinta islaamka
oo ay jiidii xeebaha ka soo baxeen oo dhulka gudihiisa soo gaareen meelo badan oo ay socdeen waa marka ay u sameeyeen oo u fikireen higaadii afka carabiga ahayd in lagu tarjumo higaad af soomaaliga ah qoraaladaas waxay sii bateen ilaa qarnigii 15aad macnaheedu waagaa qarnigaa hore oo 13aadka ee higaada aynu maqalo oo mar walba lagu xuso macalin sheekh yuusuf bin axmed alkowniin oo halka sheekh barkhadle aynu magaalada deriskeeda ah la bud dhigay oo aynu ku ognahay macalinkaas iyo macalimiinta la jirtay markaa ay higaada carabida ay ugu fududeeyeen dadka soomaaliga ah macnaheedu wuxuu dersay qofkii ugu horeeya oo dersi karay dhawaqyada iyo codadka af soomaaligu sida ay u dhacaan marka uu taa gartayna tii carabida barbar dhigay oo higaada taasoo qura maaha afka ayaa dadka lagu bari jiray in xuruufta carabida wax kastoo ka dhiman ay ku qoraan waagaaba waa la hayaa laba qarni kadib 15aadka gabayo af soomaaliya oo xuruufta carabida ku qoran marka gabayo sidaa u qoran la xuso marka farta carabidu waqtiyada kala duwan oo badan marba waa soo dhowaatay ilaa waaga waxaa jiray farar ay adeegsadeen mar walba oo farta carabida ku qoran oo 1900 ilaa soo gaadhay 19aad sheekh Aweys oo qasaa'idka uu Soomaali ku tiriyey ama afka ay dadku afbaraawe u yaqaaniin uu markii hore xuruufta carabida ku qoray oo ka bacdi soomaalidiina uu ku baahiyey dadyowga carabida adeegsaday waxaa ka mid ahaa sheekh maxamed cabdi makaahiin oo 1938 waa magaalada bulaxaar iyo agagaarkaase ku isaguna farta la og yahay iyo kitaabka magaca leh oo la yidhaahdo inshaa almakaatib alcasriya fi lugati soomaaliya isagu ku qoray oo dadka carabida adeegsaday xitaa waxaa jiray xagga carabida dad ah ajnabi sida ciidamadii ingiriiska dad saraakiil ka mid ahayd oo waddanka joogtay ayaa isku dayday inay iyaguna bal afka carabidu ula dhowaaday mala afka kan af soomaaligu in ay waayada 1887 J.S. King ayaa oo ciidamada India ay hogaaminayay ama hogaamiyaashooda ka mid ahaa af carabeedka intii iska dhintay wuxuu ku daray xuruufta Hindustan ama waa Urduuga uun ah iyo carabidii buu higaadii af soomaaligu dheeraa higaada carabida ama shaqaalada carabida uu ku daray 1897 laba baadari oo iyagu adeegsaday farta laatiinka waxay qoreen isku dayeen qoraal naxwe af soomaaliya isla 1902 ilaa 4
سركال كلو ciidamada kamida kuwi daraawishta la dagaalamayay ayaa waqti u helay isaguna kirk baa loo oran jiray in ay u qoro u adeegsado farta laatiinka oo iminka lahayo buuga uu ku lamaaniyay naxwe af Soomaali ah iyo laba lahjadood si kasta u garo oo Soomaaliga kamid ah af culowaha iyo naxwaha afka talaamiida intaas oo dhan oo soo taxnayd ilaa waayada iyo quruunta waxaa mar dambe laatiinka waqtigiisa dheer iyo carabidaba ka daba yimi hanka curinta far Soomaalida marar kala duwan iyo meel dad ay waxaanu maanta qof walba oo isku dayay inuu afkan sumad lagu xardho oo lagu akhriyo u yeelo ayaynu mahadiyada u haynaa farta curinta ah oo ay dad badani hankooda yidhaahdeen faro iyo afaf kale maxaynu u soo ergisanaynaa mid baanu u curinaynaa kuwa la hor xuso waxaa ka mid ah 1922-kii Cismaan Yuusuf keena diid curin far Soomaali uu u bixiyey far Soomaali oo ka koobnayd 22 shibane marka hamsada lagu daro shan shaqal dheere iyo shan shaqal gaab u xusuuso tan hadda joogta codadka uu tiradooda ku asteeyey 10 u yeelay laakiinse waxyaabo kale ay ka dhinaadaan farta ay dadku u bixiyeen cusmaaniya isagu mar walba waxbaa dadka soomaaliyeed iyo dhaqanadii aan toosnayn oo ka guuxaya ayaa far walba oo la curiyo bay naanays kale u yeelaan haddii aad farta cusmaaniya u maqashay isagu ulama bixin waa farta faraha la curiyey ugu hirgelin dheeray oo ilaa 50,000 oo qof ay barteen sida loo qoro waayo wixii la kowsatay xilligii halganka siyaasadeed ee xisbiyadu waddanka ka curteen xisbiyada dadka u halgamayay baa bartay farta oo intaa ku hirgeliyey 1933-kii cabdiraxmaan sheekh nuur agagaarka oo ahaa markii hore macallin ilaa 1944-tii markaa kadib u wareegay in uu qaadiga degmadii boorame noqdo aabihii ka dhaxlo ayaa farta kaluu isna far Soomaali u bixiyey dadkuse ay far reereed iyo far boorame iyo far qaadi iyo waxaa ku magacaabaan ayaa isaguna far curinta lagu xusaa farihii la curiyey waxay bateen markii uu xilligu soo koray macnaheedu soo dhowaatay intaa hore waxaa ka mid ah ooba ay fara ilaa 18 farood markii la yiri far baa layska rabaa waxaase ka horreeyey 1912-kii xuseen sheekh axmed kadare waan anigu wax badan la kulmay waraysiyana ka qaaday oo ku daray ku kaydiyey meelo ayaa faraha la curiyey tan ugu abdadhow inay afka sida lagu qiimeeyey gaar ahaan markii ay qiimeeyeen afyahanadii xilliyada kala duwan guddiyada aan ka soo tago intaasoo dhammi waxay ahayd isku day qofeed dad dareemay afkoodu waxa uu u baahan yahay oo mid ah oo badan waxaa ku xigay xilligii guddiyo la sameeyey
لو ديري او مامولا او ديرين waxay noqotay taasu iyaduna soo bilaabtay ku beegay 17 ka qodob oo ay u yimaadeen in aan ka yareyn konton farood oo kala duwan ayaa mar walba intaas oo waqti ah dhinac kale ka xusuuso far la xusho dowladina intaas oo dowladood oo xilliyada ilaa 18-dii dowladii hor dhaca halganka xornimo doonku marka uu soo bislaaday oo 60kii loo soo dhawaaday iyo kuwii 60ka midina waa hirgelin kari weyday in far Soomaaliga loo dooro oo lagu heshiiyo oo la meel mariyo sababuhu iyaga dhexdooda oo keliya ma ahayn waxyaabaha laga qoro adduunka buugga uu qoray ninka la yiraahdo David Latin tusaalaha sida adduunka dibadda ee isticmaalka cusub ee internationalka isu bixiya uu u saameeyey ummad iyo afkeed sida af siyaasad u galay afka Soomaaliga tusaale laga dhigaa oo uu ninkaasi buug dhan ka qoray haddii aad raadisaan waxyeelada dadka dhexdooda ayaa lagu yiriyo waxyaabaha weynu wada ognahay in xidhiidhka dadka af carabiga ku hadla iyo saameynta aynu ku leedahay innaga diinteena islaamka ay u fahmeen laatiin ku baaqeen inuu yahay laa diin weeyo diintii baa layna kaga habaabinayaa tusaale ingiriisku waxa la yiri iskuul buu mar magaalada burco ku tijaabiyey 1938 in farta laatiinka iskuulka loogu dhigo mudaaharaadkii ka dhacay 3 qof baa ku dhintay intaasoo dhammina waa ku dhaawacmeen iyada oo farta lagaga cararaayey meesha ay ka timi iyo sumadda ay leedahay sannadaha dambena ay ugu cadaadis badnay kuwa dadka fartooda xulanaya lagu cadaadinayey laakiin markii runi run timi haddana iyadii wax u dhaama looma helin farta carabida cidima diideen waa loo jeclaan lahaa laakiinse higaada shaqalka e iyo o meelay looga soo saaro ma leh oo ma waa ka tiro yar tahay saddexda shaqalay leedahay iyo shanta af Soomaaligu labada shanaad uu u baahan yahay haddii laba dheerayn karo kan kale farta laatiinku way dhaweysay wax kastay ahaato farta laatiinku xerada soo yaraatay ee adduunkan isqabsaday ee tuulada qura noqday cid kasta oo far qoratay waa miduu ku tilmaan leeyahay waxa la xusuustaa oo marka farta lasoo hadal qaado waxa ay laatiin u noqotay
وأدونك جون لاي وعها وزيرك أريمه دبدة إدلك شينها واجي مو تستنج وحكومة يي جون لاي سومالي دبل كيدو يمي دتك فرتا يدو سيدا لغور يرسي هاي تلاقى وش يري وحو يري فرتا سومدا هيلجا شي قرون تجرتي فرتا شينها هذا نمانت أوده إنه إن أنو لاتين كبيك نو أي نو مال مريسو أفلاتين بانو كبيك لاينة يمانت إدي سيجن أيا واتلمانتا لقد قادن كرو حتى شينة وكتا مايو إنت أيتا هاي وايو ووح أدون كوميدو ويتاسو قرى ماها فرتا لاتينكا وحد كو غرانيسا مانتا فرتا امحارقة الدرس كينا هيدي انت قرنية جرتي فرتا افصوماليقة ايو تن افان اورمو ميل بالاقو وضاقوري مر بالاقو وضاقوري هدي دينا نوغي مالنتي مركي افصوماليقة لفدينا ايي وديارادو سودا دينا ايين انيقا حرادا جبهات أرامد لهاي تهي أو كسو قاتي عانتي دا قرال كأفان أرامو إن هلكا أو مركا إريغا أرامو سكر اللو أرين جري علاشان وضعيغا مركا جري فرتاس أو قرانتي يفر سومالغو مانتا أمحاري غان بربر ديغا يو سيديتن لاب أيا بوغيغا كسو بحي كبدايهين بس لاتينكا اي نقدان ويهي ايو مدبعات هادو سيدا اي او حلقبات مين كو غارو سيدا الله حولاي معها دادكو سي مودان قولان دي عيدامادو مركي ودن كقبصدان انتو ميل قفصصو تاقي مكاريفون مقادن او ما اوران فرد لاتينكا لقوريا وحا حب اي صامرتي قدية كلاي سارين waxa lagu yiri waxa yiraahdeen iyagu sida qof walba maamul walba iyo hir siyaasadeed oo soo jiray mar walba uu ugu taamayay inuu tusaaleysa ka dhigto af Soomaaliga noqorayna warqadoodii koobaad waa ku daabaceen inay af Soomaaliga qori doonaan hase yeeshee waxay gudigii ay sameeyeen waxay fareen qof walba farta aad wadato ku soo qor buugag هاي تيابا نقرنايو آدورة تيابا إذنك وحبا إذنك ما قلين مدول بكسو قرابة مركي هرأي راهدين مر اللالي مركي وحلا صوحر حريقايو فر والبا بوغل لغو قرأي مركي إلا تشوغي لبية تضباطن كايكو دواق الدونان تيند وين او اي سوغو تغين شبية لباطن لورين تريق الله سراء السياسة دا ايا وحي صوردك تين سبورد ميل هالكاسي كسو لجستين دادكي فراهوتي ايا بابور اوتو الاورنجري او ميد ولبا سوق قفالا ميد بمر لو ديري ددكي او نحسن او الا خيرخري مودايا ايا تيندادي سو غلاي ميد بمركيسا مركاسا وخا لا يدي نو شرح فرتا اد ادغو ليدahay اد ودو او اد اييديسو اما اد سميساي مركو شرحو وخا اي تahay iyo وخا اي فرها kale uu kaga doorbidayo ayaa waxa la weydiiyay hadii taada la qaadan waayo tee kale ugu dhow oo aad ku talin lahayd in la qaato mid waliba uu ku jawaabay farta laatiinka marka wax la kala saarayna waa sida ay u tahay horta waa sida go'aanka ugu dambeeyo far laatiinku sida uu ku yimi waa su'aasha iyo jawaabteeda maanta waa sidii حريريه ويقدميه وتلمامه فر الآن هذا لكن أما أفكا كان وحبطا باكا صولمي هدو واهر قرنان لها تسقاد لها انت برا بحينتا إريادا أيكو سميان أففكا قلات مقب صدين وكما دعين هدو قرنان لها انت وكو هرغي اف وحكو ترما
مر والبا واترمايه كوسي جوكتو با كوكايت سما اديغا وحبرشو مركا او غالو او فرتو قران اوليه اديغ وحبرشو او تسقادا اوليه هدان اول حن لها دليلها مانتا كتاغن افكينا وساعدك لهذا الكاد إذن نوى أكتهين أذيك يسيوح برشاد الليلا همي لدى سندها كان أنا بكو هم بابر سنهي وصحيد وباهاني وحوية معلن كي تخصصك أف كا ديجي لها بانجرين هب كان نوح برشو وقرأ أيو إسكودي ماشي كلية دي معلمين تكسر بحجرين ولا فوري لورين جرين دور سنو با ماينر إن صومالي إن ير أو كميدي إنتينا وكالة باهدي بيالا سيدابا دو دونتان أف معلمك هير كستو كدقا دوسيقا ساريكا صوغا كان حسابته تخصص به حسابته كسوغاته هي كان في سريسكو هي كان هالكاري كان أن واحد تخصص يالا إلا هذا معها كهر إلا مركوسات إسقاطي أي الله درا إنه أفسو مالك ديقو معنى هذا قفك كان دري يصير إنه أولاد خمين إنه أفكي حق يسبرشو وحنا المودا إننا نوعين إنو أففكو أقونيهين إنو أف صومالي وسيدا أففك كلات برطان لم يديهاي إنو إن حيرر لبرتو إن حلو لبرتو إن ترنت أفك لبرتو إن إسرق رجيس لبرتو إن أستانيه سلبرتو إن لأغادو وحكستا أو أفق وحناتكو هذا الشان وإنه يمكنك إسلاه الجوغنا وأفكي أديك إما هكي أغانتا إلا آد غادسان وإنه تبابر شايسانو أفكي أغانتا لبرتو قف ولو ويني وحوا حيستا إنه أباهنا إنه صابرتاي وليه لما أرق قف هب وحبرشو قلي ولن يريقرينا في إنجليسي يا فرنسيسي يا فطلياني يا سواحلي لقاقا حدلايو أدقو أمباهنين إن أدليتيت أفكا حقيقو أرقتين إنكو ساسين أفكا يقول لك مينا وإيتاي رياد بوربا ووحا تبالهين لما قالوا إدقو الله حدلايو قنع صدهينو إنان أقرانين وأتل ما معيو سمتر هي ومقعفي عن سمتر سبير بارتس يالي ورسمي بسيني سمتر بسيني سمتر يالي محي وحوالبا أدوي يالي ومدى في إنجليسي دا أخري دا عشور طبي حصري ووحي بسيني إنسان ولو دجي واته وكل تقان اسبيل وحبس السنتر يو فارماسي يو اسبير بارت يو بيوت شوب يو ويهي يا ولي وان دون دونا نكي غاري بو كغا جبي ما اوغتahay مش عدلدا هي حود كافق ee wuxuu meeshii abaar soo lugeeyayba mar dambe dabada soo qabsaday baabuur meesha maraayo kii aanaha sidoo soo orday oo wuxuu soo raqraqlayayba magaalada soo galay oo intuu soo degay hareeraha eegay oo baabuurkii jabay birtiisii doondoonay oo markuu todoba sekadood isaga wareegay mid meesha maraayo weydiiyay oo yiri walaalow birihi baabuurta dukaan laga iibsado miyaanu meesha ku ool oo كوي رسوت كان هذا ما تونا أكمرا يا أو سبير بارتيسكا وسبير بارت ما نروح عن إيه ما شغال بكذا يا تركب بابورته بالقفقة واحد سدا سنة وضح يقسمها يا دين على